رمضان كريم دمان ومدى مسلم كمل كستوات جوكتين كسو دوادا ورر كينا ندين كاي ورباين تاور جيس كسيتي وعيد مالي نمو جمعة مارسي أفري لباتنا هيد رمضان كنا ومرا يمالين كيسي لبات برنامج كافوري والالكا يا وعق قدان وكسو عدا قدق مدى شيني لي هذا بقار كم إذا شعب ككون والمقالة شيني لا يوح نكويدين رمضان كي وحيا لا يدريم يعني يا حالة دقود كريم أي ورمضان كريم وابشي بركة سنيد ومدى إسلام كا عالمك وابشي رمحاء استغفر الله يا توبة بركة وحان لا رهي دمان مدوينها إسلام ككون والقوال كسيتي يا دمان عالم كبا كنول ومالنتي سي لباد سفي عن ولينا وقتي دراع وكل عي وروب سفي عن وقدايو قول كسيتي ان عملادو هاد بوون اكسنتا يا ساعة تاي وحوي ان قول كسيتي سيدات كنتا قانين با وحلو يقانا وقول اي دباتوين كو صفر باتين اي سونا فيين دقال ششيين لغو وضو gaar ahaan ay xukuumadda weliina ku sii sugantahay furinta sida daraadeed waxaan leenahay qof kasto islaam oo ku nool dadka miskiinta ah ee soo barakacay ha loo soo gurmadaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ramadaan kariim baan leenahay dhamaan ummadda muslimiinta meel kasto ay ka joogto dafaadumida anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka city gaar ahaan ummadda shineere oo ku bilaabaya magacayga oo ah cawaale ciise daahir waxaan leeyahay umadda nabi maxamed meel kasoo joogta ramadaan kariim baan qagaagaan u dirayaa bishan waa bishii ugu barak waa bishii bilaha ugu barakaysnayd ee ugu baraka badnayd ummadda muslimiintu dhammaan daafaa dunida meel kasoo joogta ay aad u xusaysay waa inaan khayrka badnaa maan leeyahay walaalahayga muslimka waxaanan leeyahay oon ku darayaa barnaamijka afuri walaalkaaga italka yar afuri walaalkaaga ma taqaanaa muslimka ee danyarada ah kuna afuri wixii aad u heli karto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa xaaladda guud ee barakacyaasha galbeedka city oo uu ka warbixiyey gudoomiyaha degmadaasi erer mudane cabbaas oo sheegay inay shacabkaasi u baahan gurmada kala duwan gudoomiyaha degmada erer ayaa sheegay in degmada erer ay ku sugan yihiin barakacyaal aad u tiro badan oo ku ka nool magaalada erer caska iyo sidoo kale casbuli islamarkaasina ay u baahan yihiin in gurmad kala duwan loo fidiyo iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysana rabadaan wuxuu ugu baaqay dhammaan muxsiniinta in laga soo qayb qaato dadaalada dadkaasi ka soo barakacay galbeedka gobolka city oo dhibaatooyin fara badan hantidoodii iyo maalkoogiina lagu dhacay aaggaasi ay u baahan yihiin in lasoo afuriyo islamarkaasina lasoo ciidsiyo waxauna sheegay in barakacyaasha kala duwan ee ku kala sugan tuulooyinka iyo sidoo kale hoosmaad degmada seerar ay u baahan yihiin in gurmadka dhinaca raashinada iyo sidoo kale afuri walaalkaaba laga soo qayb qaato waxauna xusay in xukuumadda deegaanku ay wada dadaalkeeda intii tabarteeda cid kastoona ay mas-uuliyada iska saarto sidii shacabkaasi loo garab joogsan lahaa isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay duqa dowladda hoose injineer mustafa geedi xasan ayaa ka warbixiyey guud ahaan ahmiyadda u leedahay jidkan isku xidhaya shinila iyo diridhabe oo ah jidkaasi laamiga oo hadda socda waxauna sheegay inay dhinaca kobaca iyo sidoo kale dhinaca bilicdaba ay qayb lixaadla uu ka qaadan doono jidkaasi waxauna codsaday in sidoo kale la dedejiyo darraba shinla isku xidha magaalada shinila ahmiyad gaara weyn buu leedahay waa si guud ahaan kolley iyadoo shin lahaynba dhammaan magaalo kasti wadada muhiim ay u tahay waayo magaalo waxay ku magaalowdaa markay wadooyinku gaadhaan adeegu gaadho iyo magaalo magaalo noqotaa waxaan ugu muhiimsan dee waa wadda magaalooyinka xaqiiq marka laga hadlo marka saan ka waran kolley magaalada shinila waxay ku taallaa goob istaraatejiya xaqiiqiyan dhul aad wanaagsan ku taallaa goobo xundhar oo ganacsiga taa xundhar ayaa ku taallaa magaaladani magaalo weyn oo dirabana kolley dhabarka ku haysaa magaalo kole xagga jibuutina kolley waddan kalena ayadna warudahay marka waa goob istaraatiji ah marka meeshani magaaladani waxyaabaha hadda nacam dib u dhigay waayo marka magacayga la arko iyo maqaamkayga la arko iyo taariikhda jiritaanka marka magaalada la eego haddaan lagu miisaa muuqaalkayga kolley qofka wax badan u soo baxaya waayo nacam magaalo aan waxba laga qaban wax laga qaban iyo muuqata magaaladani marka waxyaabaha magaalada dib u dhigay waxaa ka mid a wadada weyn waayo adoo farsama magaalada shinile xataa qaybta jaadixta aad magaalada ku foolantay taana waxaa dib u dhigay nacam waddaa maraysa sidii layidhi qof walba nacam wadada dhisaxta ka cabsaday marka in gudihii magaalada ay dhisanto laakiin intii wajaahadda muhiimkaa ay dhismada ayaa dhacday marka haddii wadadan la hirgeliyo
waxa badan ku soo kordhay magaalada kow balaad magaalada korbu ku cidunta haga magaalada hadlo laba isku soo codka dirabay shinnada ee saddexkalka inay u fududan doon insha Allah saddex dhaqaalaha magaalada soo galay ee bulshada soo galay aad bu kordhona afar dawladda hadan dhaqaalaha heli doonta xitaa cashuurta kale sana wal garmaka de maalgashi laga fuliyo mashruuca badan laga fuliyo dawladda xitaa wax badan ka faa'iideysa marka magaalada ay kulay wadadan ee laamida shinnada dirab isku xirsa ahmiyad badan bay u yahay magaalada ku fadhida gudaan magaalada Shiniila ayaa waxa u baahan tahay in laga sameeyo kaabayaasha dhaqaale waana bilow wanaagsan taasoo hadda aad ka muuqatay fifaalo wanaagsan oo dhinaca maalgashiga iyo dhismahaba aqyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan waxaan ku soo afmeereynaa waa warshadda Royal Foam ee plastikada ku taala qabalaha Ibirlaw ee magaalada Diridhabe oo dab qabsaday afartan iyo lix milyan oo bir ayaa warshadaasi ku baabaday sida uu sheegayo Commander Maxamed Ibrahim oo ka mid ah qaybta ka hortaga dambiyada ee Diridhabe oo warbaahinta la hadlay ciidamada dadamiska ee Diridhabe ayaa sabada warshadda Diridhabe goobta xilli hore soo gaaray waxayna xakameeyeen dabkaasi oo khasaare fara badan gaarsiin lahaa isla markaasina fidayay waxayna u isticmaaleen damista iyo xakamaynta dabkani 48,000 oo litir oo biyaha iyo 100,000 oo litir oo naqasaha aqyaarteeda qiimaha iyo qadar inta mudan inta ayaan ku soo afmeerana warbixinteena caawa intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa maana Allah.